قصة مانتا وقصة مهمة آدو قيمة بدن si xaqiiqo oo dhab dhacday mardowna dhacday waxa laga yaabaa inay ilinka keento si fiican u dhageyso ka faa'iideyso faa'iidadani iyo waxaad u maleynaysid walaalaha kale u soo qor ha ka bakhiirin alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jimco walba iyo qiso cusub qisada maanta waa qiso xaqiiqo oo dhacday mardowna dhacday waxayna ku dhacday wiil iyo aabihiis iyo nin lacag ku lahaa maalin maalmaha kamid waxa wada fadhi wiil iyo aabihiis ayagoo guriga iska joogo iska sheekeysanaya albaabka waxa loo soo garaacay xoog albaabkii la furay waxa soo galay nin qaylinaayo salaamu calaykum asigoo dhihin duqiyo qaylan dhagax u saaray wuxuu yiri ilaahay ka baq lacagtan ku waleena hadda isi odaygii hoos uu fiiriyay wuxuu sameeyo garan waayay wiilka wuxuu ku yiri adeero isdaji aabahi maxaad ku leedahay wuxuu yiri lacag 9,000 oo riyaalan ku leeyahay wuxuu yiri khayr ku bishaareyso isugu wax yar qolkiisoo galay wiilkii lacag uu aruursanay inuu ku guursado oo 27,000 dhan ayuu soo bixiyay wuxuu yiri adeero lacagtan xisaabo waa 27,000 inta kalena anaa ku guday aabahayna markale ha u iimaani markii arintaas dhacday odaygii wiilka dhalay ninkii oo lacagtu leh wuxuu ku yiri niyo lacagta ana ka qabo wiilkan kaama qaadanin lacagtana wuxuu aruursaday lacagtiisa u soo celi waxaaga ana igu leedahay ninkii wuxuu soo istaagay maya lacagtaydana haddan ka raba wiilkii soo dhaxgal wuxuu ku yiri adeero soo 27,000 kuma siinin ha wixii hadda ka dambeeyo aabihi u iimaan kartid waxna ma weydiin kartid aniguma ana ku dhameystira haddana maca salaama ninka sidii uu ku baxay wiilkii aabihiisu uu tagay madaxu ka dhunkaday wuxuu ku yiri aabo aniga iyo waxaan haystabo adiga ka qaalisan lacagtan waxba ma anshalan sameey birina ka badana sameeyna aabihii oohin wuu ooyay wiilkiisu xubni hagu siiyay wuu u ducooyay wuxuu yiri ilaahay khayr adduun iyo aakhiro ha ku waafajiyo maalintii ku xigtay wiilka shaqadu aaday shaqada asigoo joogo walwalsan waxa u yimid saaxibku wuxuu ku yiri saaxibo halkeed ka baxday long time marran iskeen dambeysay intee ka baxday maxaa ii gooysay marka dam wuxuu ku yiri saaxibo xalay waxaan la joogay nin oo businessman dadka tijaarta la joogay wuxuu raadinay wuxuu i weydiiyay qof akhlaaq leh cilmina leh amaana leh weydiiyay adaa maskaxdeeda ku soo dhacday waxaan rabaa inaa shaqadaas aan ku geeyo shaqadan ka soo tag shaqo ka fiican aan ku haayay asigu wuxuu yiri waaye aan sameyn laakiin soo baxada qadana aadeen markii aadeen kadib ninkii u tageen ninkii wuxuu ku yiri meeqa qaadata bishi markaas wuxuu ku yiri waxaan qaataa 4,970 riyaalan qaataa markaas wuxuu yiri lacagtaas ka soo tag istiqaaladaada gudbi 15,000 ayaan ku siinaa bishi inta kaleemiya faa'iido kasto ka timaadana waxa leedahay 10% inta kaleeman gaari cusubna waa leedahay guri waa leedahay hada guri haysatidne ijaarkiisan ku siinayna yani hada guri degantid ijaarkiisan ku siinayna 6 biloodne lacagta waa ku horumarinayna cunugii wuu ooyay wuxuu yiri abshir ya abi wuxuu yiri aabo bishaareyso wallahi tan waa ducadaada ninkii wuxuu ku yiri maxaa ka wada aabo bishaareyso qisadii aaga sheekay markaas wuxuu yiri lacagta aabaha diinta lagu leeyahayne واتني الله ولا قصة وحرب إن كوسو كوكوب ويل كان تضبئ لبعتن كانوا أبيه دين لوليه وكبحي أبيه سوء تجي وحو ودرنسية لعكتن أن كان بحي هؤملين أذيك كقيمة بدن كلمة ذات فيري محوها للدعاء أبيه سوهلي مالنتي كحكتي وحوها لشقة دي سدح مر لعكت هذا كفي عنتاي جاري عصب wax kasto soo galo 10% guri cusub ama ijaarkiisa bilowba laga siinay yakan inta ka baxday iyo wuxuu helay fiir ducada aabihiis farxada aabihiis deenta uu ka guday ducadiisa insha Allah jannane waa rajaynayna inuu helo insha Allah maadaama uu aabihiisa baari uu ahaa ugu dambeyntii walaalayaal waxa raba qisada ina si fiican u dhageysatid oo si fiican ugu tadabburtid duruusta ama cashirada aad ka faa'iideysanaysidna naftaada ina ku tabaqdid walaalaha ku fiirsanayane ina u soo qortid jazakumullahu khair barakallahu fiikum wa ino jimcada soo socoto iyo qissa cusub. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله